waa xilli galab ah. Hooyo, ayadoo murugoonaysay, ayay fariisatay oo ka fikiraysaa siday ilmaheeda ugu heli lahayd waxa ay u baahan yihiin. Caruurteeda ayaa 4 ah, kuwaas oo gali doona iskuuladooda bilowga sanad dugsiyeedkooda cusub 3 maalin kadib. Waxay ahayd hooyada mid qaaday mas'uuliyadda ilmaha kadib markii u dhintay aabahooda 4 sano ka hor. 3 maalin ee soo socota, hooyo waxay u baahan tahay lacag gaaraysa $50 iyo in ka badan si ay biilka iyo ilmaha iskuulkooda uga dhigato, mana haysato wax aan ka ahayn weel ama gasac ama jeeg qabas u yaqaan oo ay ku iibiso waxa ay Soomaalidu u yaqaanaan leflefo. Hooyadii ayadoo sida u fikiraysa waxa u yimaaday wiilkeedii yaraa oo faraxsan. Wuxuu ku dhahay, "Hooyo, Alle ayaan kuu baryay anigoo sajuulsan salaadii cishaha. Alle insha Allah beri uu ku arsaaqi doonaa arsaaq badan." Hooyadii way faraxday, hab ayayna siisay wiilkeedii. Waxa ayna ku dhahday, "Haddii ay run noqoto wax aad dhahday wiilkeegii, waxaan kuu soo gadi doonaa dharka iskuulka iyo boorso iyo kabo qurxoon. Sanadkan waa sanadkii kugu horreeyay ee iskuulka." Subaxii markii la gaaray, hooyo suuqa ay aaday sida caadada ahayd, jeegeedii ayay qaadatay leflefoga ku gadaysay. Markii suuqa gashay, waxaa horteeda maray nin isla weyn oo labisan dhar qurxoon oo qaali ah wata. Wuu u wacay hooyadii, wuxuuna weydiiyey waxa ay waddo ay iibinayso. Way u sheegtay in ay iibinayso leflefo. Wuxuu dhahay, "Aan arko idan." Madaxa ayay ku waday, ayadoo u soo dejin rabta ayuu ku daatay wax yar dharkii uu ninka xirnaa. Kadib wuu xanaaqay ninkii xanaaq qad u daran, wuxuuna ku dhahay, "Halkan kama tegeysid adoonan isiin dharkan lacagtiisa." Hooyadii hadal jecan ayay kula hadashay. Waxay dhahday, "Mudane, iska kay dhaaf, waxaan nahay naag miskiin ah." Ninkii isla weynaa hadalkii hore uu dhahay buu ku soo celiyey. Markaas bay weydiisay lacagta dharka qiimihiisa. Markaas buu ku dhahay, "Waa $50. waxay ku dhahday ayadoo oynaysa iyo naxariiso, "Haye aabeyn, waxaan nahay naag faqiir ah. Xageen ka keenay $50? Anigaa u baahan lacagta iyo ka badan si aan ciyaalkayga ugu masruufo iskuulkana ku geeyo ugana iibiyo waxa ay u baahan yihiin, mana haysto." Asigoo wiil sida naagta uga hanjabaya ayaa waxaa yimaaday wiil dhalinyaro ah, wuxuuna weydiiyey hooyadii waxa ay u oynayso. Hooyadii qisadii ayay ugu sheekaysay iyo wixii dhexmarin ninkii wiilkii dhalinyarada ahaa iyo ninkii isla weynaa. Dood adag ayaa dhexmartay, dadkii ayaa maqlay oo meesha soo buuxsamay. Kadib wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu go'aansaday in uu darsi uusan wiiligii hilmaamin ninkii isla weynaa u dhigo. Wuxuu soo bixiyey $50, wuxuuna siiyey ninkii isla weynaa. Dadkii meesha soo buuxsamay ayaa la yaabay wiilkan dhalinyarada ah sida uu ula dhaqmay ninkii isla weynaa. Markii lacagtii loo celiyey oo rabay inuu ka tago meesha, ninkii isla weynaa ayaa wiilkii dhalinyarada ahaa joojiyey. Wuxuu ku dhahay, "Lacagtii dharka waad qaadatay, aawe dharkii." "Waan ku siiyey lacagtii, dharkina sii." Ninkii isla weynaa wuxuu dhahay, "Anigu qaban miyaan soconaa, ka waran haddaan ku siin waayo dharka." Wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu dhahay, "Waxaana siinayaa lacag." Ninkii isla weynaa wuxuu dhahay, $50 maan ku siiyaa aad isiisay." Wiilkii dhalinyarada ahaa, "Maya, lacagtan anagaa dalbanay." "Lacagta anaga dalbanaan siinee." Kadib wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa weydiiyey dadkii su-aasha soo buuxsamay lacagta laga rabo
inuu dhiibo dadkii ayaa ku xukumay ninkii isla weynaa inuu dhiibo $100. Ninkii isla weynaa ayaa ku dhahay wiilkii dhallinyarada ahaa, ma waxaad rabtaa inaad ceebayso? Tani waa gardaro iyo dulmi. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu dhahay, hadda ayaa ka hadlaysaa gardaro iyo dulmi. Ma adigaan dulmin miskiinta oo aad rabtay inaad ceebayso? Wuu xishooday ninkii isla weynaa, wuuna u soo celiyay lacagtii $50 ahayd uu ka qaaday wiilkii dhallinyarada ahaa, iyadoo weliba la socota konton kale, isagoona raali geliyay xaalmarin ahaana u siiyay wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa lacagtii $100 ahayd hadii aan u siiyay hooyadii iibinaysay leefleefooga. Way rumaysan weysay hooyadii wixii dhacay, dhulka ayay ku dhacday. Hooyadii farxad darteed wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa istaajiyay, gaarigiisan ku soo qaaday, gurigeeda keenay. Markii guriga imaaday ayay u wacday wiilkii yaraa, iyadoo dhahaysay, Alla wuu aqbalay ducadaadii, maan ka filayna, Ilaahay wuu iga arsaaqay. Maalinkii xigtay waxay u soo iibisay ilmaheeda oo wax walba ay u baahnaayeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.